markii uu reysay dawladda hoose degmada Ceergaab waxa ay soo afjaraysaa muranka lahaanshaha dhinaca dhulka dhisan iyo jagooyinka ku yaala gudaha magaalada Ceergaab waxana ay soo bandhigtay mulkiyada laga keenay dalka Ingiriiska kuwaas oo ay adag tahay in la koobi gareeyo ama lagu khaldo asalka mulkiyada rasmiga ee xafiiska dawladda hoose bixiyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Ceergaab oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay muddada ay soconayso bixinta mulkiyaduhu muddadaasi kadibna ciddii qaadan weyda ay la kulmi doonto tallaabooyin dhinaca sharciga waa kan xogayaa dawladda hoose Siciid Cumar Cabbi iyo Mahdi Shire Maxamed madaxa waaxda dhulka oo amuurtaasi ka hadlaya waxaanu maanta shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa inaannu halkan ka baahino oo ka daahfurno mulkiyadaha cusub ee dawladda hoose degmada Ceergaab ay u soo samaysay muwaadiniinta degmada Ceergaab degan mulkiyadaha weynu isloognahay oo mulkiyadihii hore dhowr qaybood bay ahaayeen wax lumay oo aafadii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay ku lumay wax la bedelay oo admanban lagu sameeyey iyo madmadow wax iskaba lumay oo iskoodba u lumay bay ahaayeen annagoo taa ka duulayna waxaanu diyaarinay mulkiyado istaandar ah oo aanu ka dalbanay shirkad samaysa dokumentariga oo ku taala dalka Ingiriiska mulkiyadahaasi waxay isugu jiraan waa murqada aad aragtaan ee mulkiyadda ah mulkiyaddaasi waxay isugu jirtaa afar qaybood waxay isugu jirtaa shaambadii daraa miskaamka ahayd ee qallalayd oo gudaha ugu jirta oo halkaa ka muuqata waxay isugu jirtaa siirayaar lambarkii oo iyana halkaa hoose ka muuqda oo idin muuqda siirayaar lambarkiina waa kaa waxay kaloo isugu jirtaa xogtii gudaha ugu jirtay oo halkan aan ka muuqan waa xog waxa keliya oo lagu arki karaa marka tooshka lagu ifiyo ee laserka ah ayaa lagu ogaan karaa xogta ku jirta shahaadadan xogtaasi waxa ay caddaynaysaa in mulkiyaddaasi tahay mulkiyaddii orijinaalka ahayd haddii la koobiyeeyo oo koobi laga dhigo xogta gudaha ku jirta ma soo baxayso qof kasta marka oo muwaadina waxaan u sheegaynaa inaan la xadi karin mulkiyadda mulkiyad la xadi karo ama la koobiyeyn karo ama la foojareyn karo ma aha waa original mulkiyad ah weeye cid kasta oo markaa u baahan oo dadweynaha reer Ceergaab ah waxaanu leenahay waxaad ugu soo hagaagaysaan degmada Ceergaab hadday tahay qaybtii dhulka iyo hadday tahay qaybta daaraha muddada la bixiyey aanu doonayno in mulkiyadihii hore aanu ku xerayno kuwan cusubna aanu ku qabanaa waxay ka bilaaban doontaa berrito haddii Ilaahay yiraahdo oo ay bishu tahay 18-kii bishii tobnaad 2022-ka waxayna ku ekaan doontaa 30-ka bisha Maaraj ee 2023-ka muddada intaa la eg cid kasta waa inay ku soo xeraysataa mulkiyadahan oo ay ku qaadataa oo joogta degmada Ceergaab oo hanti ku leh ama dhul bannaan ha noqdo ama daar ha ahaade muddada ciddii ku keeni weyda u aqoonsan mayno dhulkiisaas inuu leeyahay annagu waayo wixii caddaynta u ahaa ee sugitaanka u ahaa waa kan laga bilaabo maanta shahaadada ka socon doonta mulkiyadda ka socon doonta degmada Ceergaab waa mulkiyadaha waxaan kaga faa'iideysan doonaa oo kaga bixi doonaa mulkiyadihii foojariga ahaa ama iskaanka lagu qaadi jiray ama la madmadoobeyn jiray ama ay iman jirtay ay foorka ahayd oo ay iman jirtay in qof la yimaado dhul laba qof ay sharci u sitaan baynu kaga raysan doonaa cashuurta iyada lafteeda waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano dadka dhulka leh ee guryaha ku jira ee la daduucay ee la leeyahay cashuurta iska bixiya la leeyahay waxaan insha allah faraynaa inay dhulka cashuurtoodana bixiyaan guryaha cashuurtoodana bixiyaan qofku waxa uu wax ku yeeshaa waa cashuurta waxa loogu shaqaynayaana waa cashuurta haddaanu muwaadinku cashuur bixin waxa wanaagsan ee la keenaya ee hantidiisa lagu ilaalinaya waa galdoloolada keenaysa in hantidiisii ay ku lunto qayb bay ka yihiin dadku dadweynuhu in hantidoodu ay lunto cashuurtii ay la baaqanayaan iyo in documentary forgery ah oo A4 ah gidaarada inta loogu sameeyay ku hantidooda ku bixinayaan oo lacag ku siisanayaan insha allah waxaan rabnaa dadweynuhu inay reer Ceergaab ka waantoomaan degmada maxaan ku iraahay waraaqaha forgery-ga ah
qof kasta oo warqadaha sameysanayaana wuxuu la soo xiriirayaa xafiis baad degmada dhexdeeda looga furay mulkiyadaha bixinaya mulkiyada orjinaal ah sida laydinka soo sheekeeyey shuruudaha laga rabo qofkana xafiiska ayuu kala kulmi doonaa u sheegi doona ismaaciil xaaji nuur maayirka degmada ceergaabo ayaa sii adkeeyey in xilli hore la qaato mulkiyadaha cusub ee dowladda hoose bixinayso isagoona sheegay in maanta kadib ay yaraanayso muranka dhinaca dhulka ka iman jiray sidaa guddoomiyaha khilaafaadka dhulka iyo xogeyaha dowladda hoose idin sheegeen ayaa war ku dhaya waxaan gudhow ku kordhinayaa waxa weeye waxaan ku wareeray oo had iyo jeeraale muran wax la yidhaahdo muranka inuu meesha ka baxo ayaanu u galnay arrintan mulkiyadaa nagu soo samaynay waxaa kaloo aan indaransiinaynaa dhibaatooyin ay ka jiraan dad fara badan oo acyaan oo reer ceergaab ah oo dadkii magaalada ugu hanti badnaa ah ayaa dhintay way dhaxladeen daarihii iyo dhulkii dowladda hoose kamay sharciyeen waxay hoosta ku wada haystaan nuutaayo arrintaasi waxay keeni doontaa dhib waxaan ku talinaynaa dhulkaa la dhaxlay sidii loo dhaxlay in loo keeno degmada sharcigana loogu sameeyo oo qof waliba kii dhaxdaheba uu mulkiyadiisa u qaato haddii ay taasi socon weydo hadhow muranka uu sii badan doonaa sharcigiina ma kamidla oo taa maaha taas ayaanu aad iyo dadka uga digaynaa waxaan leenahay muddada laydiin soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysataan annagana si muranka iyo dhibaatadu anooga yaraato ayaanu codsanaynaa oo noo wanaagsan idinkana idin wanaagsan awsha aynaynu fulino bankiyada deynta laga qaato ee danta bixisa haddeerba mulkiyadaa waxaan ahayn oo aa ku bixisaan deyn oo hadhow dadka iskaga hor timaadaan waa idinka digaynaa qofkii aad waxu ogolaataan oo siidaysaan sharciga waafajiya cabdiraxmaan ilsar saab t v ceergaabo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.